in hargeysoon qof dowladda maanta ka dhisan maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaheena khayr allah siiye uu ka yahay hargeysa tigi ma karto, qof ka miduhuna tigi ma karto. Haddana dadka hargeysa matalaayay si sharaf lahay ku nool yahay, walaal soo dhowaadaa la leeyahay, senataraa loo ogol yahay, xildhibaanaa loo ogol yahay, wasiiraa loo ogol yahay, ra-iisul wasaaraa loo ogol yahay, wax walba ummadu leedahay loo ogol yahay. Xashaa lilah, waa mudan yahay, xashaa lilah. Macnaheedu ma ahan inaan diidanahay ama ka dhib qabo, xashaa lilah waa mudan yahay. Laakiin magaalo madaxda labaad waaye, war middii koowaad maxay ku qatay? Waa su'aal, su'aashaa soomaaliyaan weydiinaa. Soomaaliya beriga maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha qaranka soomaaliyeeda wakiilka ah asagaan weydiinaa, war maxay ku muteystee? Wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaan dhimay, maxaa dhacanta lay saaray, ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonay? War ma inaan lulu ku kallifo inaan xumaan ku jirin, oon qaylo ku jirin, oon tifiyada hadda inaan soo fadhiisto waa laygu kallifo waay. Sababtu waxay tahay nin ilmihiisi meel geystay ayaa ilmahaygii tuuryad u haystay, war ma shaqaynayso?